dowladda soomaaliya ayaa ku baaqday in si degdeg ah loo joojiyo dagaal beeleedka ka socda gobolka mudug. axmed siciid axmed ay noo soo koobo warkan. xukuumadda soomaaliya ayaa war ka soo saartay maanta dagaalada ka socda gobolka mudug ee u dhexeeya beelo wada dega gobolkaasi. war qoraal oo ka soo baxay xukuumadda soomaaliya ayaa waxaa lagu yidhi, waxaan aad uga walaacsannahay dirirta iyo colaadaha maalmihii lasoo dhaafay kasoo cusboonaaday qaybo ka mid a gobolka mudug, gaar ahaan deegaano hoos yimaada magaalada gaalkacyo, kuwaasoo kale ah tawfiiq iyo afbarwaaqo, dagaalkaas oo sababay dhimasho, dhaawac iyo barakac. dowladdu waxay ugu baaqaysaa dhammaan dhinacyada ku lugta leh colaadahaasi, ayaa lagu yidhi warkan ka soo baxay xukuumadda, in si shuruud la'aan ah ay u joojiyaan kana dhowrsadaan waxyaabaha kicin kara colaado hor leh. sidoo kale war saxaafadeedkan waxaa lagu amray in sida ugu dhaqsiyaha badan ciidamo isku dhafa loo diro deegaanada ay xiisaddu ka taagan tahay si ay kala dambaynta u soo celiyaan. sidoo kalena waxaa deegaanada tawfiiq iyo af barwaaqo tigi doona guddi ka socda xukuumadda, kuwaas oo ka shaqayn doona sidii xal waara loogu heli lahaa colaadda haatan ka taagan deegaanadaasi. xukuumaddu waxa ay sheegtay in dhammaan shacabka soomaaliyeed, gaar ahaan beelaha walaalaha ah ee degan gobolka mudug, in guddi xukuumaddu ay soo magacaabayso ay kala shaqeeyaan ilaalinta nabadda iyo xasiloonida dalka oo aasaas u ah guud ahaan horumarka shacabka soomaaliyeed. toddobaadkan waxaa dagaal beeleed uu ku dhex marayay deegaano ka tirsan gobolka mudug, kuwaas oo kale ah tawfiiq iyo af barwaaqo, beelo halkaasi wada dega, waxaana dagaalkaasi uu sababay dhimasho iyo dhaawac. xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya ayaa maanta su'aalo adag weydiiyey wasiirada amniga iyo gaadiidka. axmed maxamed ibraahim warkan haynoo faahfaahiyo. su'aalo adag ayay weydiiyeen maanta xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya wasiirka amniga gudaha ee xukuumadda soomaaliya maxamed abuukar islow iyo wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda soomaaliya maxamed cabdulaahi salaad oomar. su'aalaha la weydiiyey wasiirka duulista hawada ee xukuumadda soomaaliya maxamed cabdulaahi salaad oomar ayaa waxaa uu u badnaa xayiraadii la saaray madaxweynayaashii hore ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud iyo sheekh shariif sheekh axmed iyo weliba musuq maasuq la sheegay inay ka dhex jirto wasaaraddiisa. wasiirka ayaa ku jawaabay sida tan: 19-kii bisha sebtembar, madaxweyne sheekh shariif sheekh xasan sheekh axmed ma uusan joogin, sida aan warka ku hayno waddanka ma uusan joogin, waddanka wuu ka maqnaa. sidaas awgeed wax xalibaad ah oo isaga ama diyaaradaha lagu sameeyey ma ay jirin mudane gudoomiye maalintaas. Kismaayo Nairobi diyaaradda haddii laga hadlo, waa normal, waa wax normal, meel kastana way ka jirtaa. marka aad waddan kale aadayso in laga baxo magaalada caasimadda, marka xamar in laga baxo, wax dhibaato ah oo ka jira in xaggaasi oo lasoo mara ma laha. horta innaga wax eedeen aana looma soo jeedinin. sida aad la socotiin, waxaa jiray sida dowladdeena ay u timid, habraac cusub ayaa la raacaya, habraacaasi oo sheegaya lacagaha qofka qaban kara iyo meesha ay mari karto iyo sida loo isticmaali karo. habraacaasi inta uusan hirgelin wasaaraddii ugu horreysay ee sebtembar bilowdaan, sebtembar 2017 ayaan ahayd, iska wareejisay dhammaan meelaha lacagaha laga qabto. wasaaraddu way ballaaran tahay, qaybo ka mid ah ayaa waxay qabteen lacago ay ku qabteen rasiid dowladeed oo si sharci ah haddana ay meel ku marsiiyeen. recommendations ama talabixin ayaa naloo soo jeediyey, uu noo soo qoray garyaqaanka hantidhowrka guud. uu leeyahay, waxaan idinku talinayaa hadda iyo wixii ka dambeeya, in lacagaha sidan aad u bixisaan, waxa aad u isticmaalaysiin aad bajetka soo marisiin. tiina waan sameynay waraaqo, waxay ahayd dhinaca ay arrintaasi ka jirtay, qaybta airboorka ayay ahayd. wasiirka amniga gudaha ee xukuumadda soomaaliya maxamed abuukar islow ducaale ayaa isna waxaa la weydiiyey halka ay ku dambeysay dilalkii loo geystay guddoomiyihii gobolka banaadir cabdiraxmaan cumar cismaan yariisow allahu naxariiste iyo elmaas elman iyo weliba shaqaaqadii dhowaan ka dhacday ex control afgooye ee khasaare nafeed dhaliyey kaasoo u dhexeeyey ciidamada asluubta iyo booliska soomaaliyeed. wasiir islow ayaa isna ku jawaabay sida tan: ilaahu naxariiste almaas, janal firdows ilaah ka waraabsho, baaristu way socotaa, aniga shaqsiga gacanta ku hayay taliyaha booliiska, ma raba halkan inaan ka hor dhaco, laakiin baaristu way socotaa, mar dhowna waa kula wadaagi doonaa adiga shaqa familkan waa la wadaagnaa wey gabadh ka dhimatay, baaristuna way socotaa. dhacdada gobolka banaadir, ilaah u naxariisto guddoomiyaha iyo xubnaha kale qeyn agaasimayaasha kale oo halkaas ku geeriyooday, ilaah u naxariisto. baaritaanka waa dhankeena waa gabagabo, laakiin waxaa weli noo taagan, dadna waa loo xiray, dadna way u xiran yihiin. baaritaanku waa socdaa, wuu socdaa. markaan leenahay waxay sabab u tahay in dadka lagu raataagan yahay, marka lama soo bandhigi karo ilaa soo dhammaada baaritaanka, laakiin dhankeena meesha u dhacday qaar
qaarna video ka hayna oo muuqaal la arki karo in dadku waa la hay qaar la qabtay qaar kan waa lagu raajooga marka dad soo bandhigno ha dhici karto xogaa in wax uu yimaado marka anaga waxaan badan in dadku waa baa ahay dad asxaabna saaxiibana ay kulugeena oo gudoomiyo oo horeeyo in xilliban beenabeen tuna weydii dacwada ka dhacday in 20kii November waa sax dacwada soo dhacday in ciidamada qaarna waa la soo xiray hubki meesha la soo xirnay marka baaritaankaas waa socday dhahayraado dad waa ku dhintay waa runta dadka goobtaas u dhabay in marka ciidana baaritaankeed waahayna gudoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay inay si wadi doonaan la xisaabtanka wasiirada kamidka xukuumadda Soomaaliya inkastoo goor hore la sheegay in baarlamaanka Soomaaliya ay ka gaabiyeen arintaasi isla markaana ay u janjeeraan dhanka xukuumadda waa sidii hadalka loo dhigay shuruud dhexeeya wasaaradda amniga Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada loogana hadlayay la dagaalanka argagixisada ayaa Muqdisho ka furmay maanta Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan inoo faahfaahinaya shuruu dhexeeya wasaaradda amniga dawladda dhexe ee Soomaaliya iyo wasaaradaha maamul goboleedyada dalka ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho shirkan ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka socda maamulka gobolka Banaadir taliyaasha ciidamada AMISOM waxaana looga hadlay xaaladda guud ee dalka iyo la dagaalanka Al-Shabaab sidoo kale shirka ayaa waxaa looga hadlay sidii loo sugi lahaa amniga guud ee doorashooyinka la filayo inay dalka ka dhacaan 2020ka agaasimaha guud ee wasaaradda amniga dawladda federaalka Soomaaliya Axmed Cabdi Kooshin oo furay shirka ayaa wax uu ka warbixiyay waxyaabaha shirka maanta looga hadlay waxaan rabaa inaan idin la wadaago shir muhiim ah oo maanta ka qabsoomay gobolka Banaadir waxay ka soo qayb galeen dhammaan agaasimayaasha guud ee dawlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir waxaan mahad gaar ah u celinayaa agaasimayaasha soo ka soo jawaabay casuumaddan uu fidinay ee ku saabsanayd ama nuxurkeedu ahaa ujeeddada kulanku ahaa joogteynta iskaashiga laamaha amniga dawlad goboleedyada iyo dawladda federaalka warbixinta ama iska dhageysiga warbixinta duba habaynta laamaha amniga dhowridda hantida laamaha amnigu ay leeyihiin doorashooyinka doorka ay ku leeyihiin wasaaradaha amnigu ka faa'iidaysiga mashruuca dub loogu kaalmeynayo booliska Soomaaliyeed ee labadiisa heerba iyo caqabadaha taagan sidii mar walba looga wada hortagi lahaa iyadoo la midaysan yahay waxaan kaloo diiradda lagu saaray shirka xilliga kala guurka ama transition plan-ka hadda socdo hadafka dawladda iyo ujeeddada laga leeyahay in laga xoreeyo cadowga Soomaaliyeed goobaha ay hadda ku sugan yihiin kulankan oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda amniga dalka isla markaana ay ka soo qayb galeen xubno ka socda wasaaradaha amniga dawlad goboleedyada dalka maamulka gobolka Banaadir iyo taliyaasha ciidamada AMISOM ayaa wax uu socon doonaa muddo 2 maalin ah iyadoona shirkaasi 6 biloodba mar la qabto gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya ayaa xariga ka jaray qaar ka mid ah xarumaha canshuuraha degmooyinka gobolka Banaadir warkan haynoo faahfaahiya mar kale Axmed Maxamed Ibraahim xarumaha canshuur ururinta oo ay wasaaradda maaliyadda ku leedahay degmooyinka Holwadaag hodan ay wada jir ayaa waxaa maanta xariga ka jiray wasiirka maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Filish xarumaha canshuur ururinta bariga ee wasaaradda maaliyadda ayaa dhismihiisa door weyn waxa ka qaatay bangiga horumarinta Afrika kaas oo bixiyay qarashaadka lagu dhisay xarumahan gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Filish mar walba ayuu sheegay in nidaamka dawladnimada dalka ay dib u soo laabanayso maadaama la dhisay xarumaha qaar ee canshuur ururinta bariga ee wasaaradda maaliyadda ay leedahay intaa wuxuu ku daray hadalkiisa in arintan ay sahleyso kobaca ku yimaada dhaqaalaha dalka inaan maanta xariga ka jirno wasiirka maaliyadda iyo aniga oo ah gudoomiyaha gobolka ee xarumihii canshuuraha ee degmooyinka gobolka Banaadir burburkay kadib dhabahan kaabayaashii dawladda oo dib u soo noolaanaya waxayna tusinaysaa soo noolaansho buuxda oo xagga dawladnimadii ah wasaaradda maaliyadda Soomaaliya iyo wasiirka hadda dhinaciiga midigta taaganba si gaar ah ayaan uga mahadcelinaynaa dadaalka iyo dardarta ay wadaan oo ay dib ugu soo noolaynayaan kaalinta uga aadan qaranimadii Soomaaliya wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa shaaca ka qaaday in dhowaan xarumo kale ee canshuuraha bariga lagu ururinayo ay ka furi doonaan degmooyinka gobolka Banaadir si loo helo intaa kadib isku tashi ay sameyso dowladda Soomaaliya iyadoo kaashanaysa shacabkeeda sharaf weyn waxaa noo ah sida gudoomiyuhu sheegay maanta inaan halkan ku xarig furnay xariga ka goynay meesha canshuuraha xafiiska canshuuraha ee degmada
kaasi wuxuu ahaa wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya wuxuuna u dambeeyey warkii wariyihiina Axmed Maxamed Ibraahim. Markana dhegaystayaal, South Africa, xulka gabdhaha qaranka Soomaaliyeed ayaa guuldarro kala kulmay dhiggooda dalka Zimbabwe ciyaar ku dhex martay dalka South Africa. Warkan waxaa South Africa inooga soo diray wariyeena Sharmaaki Nuur Yuki. Xulka gabdhaha kubadda cagta qaranka Soomaaliya ayaa maanta waxay ciyaar aad u xiisa badan ay la ciyaareen xulka gabdhaha kubadda cagta Zimbabwe iyagoo wada ciyaaray koob loogu magacdaray Human Rights International Cup, kaasoo xulal fara badan ay kasoo qayb galeen. ciyaarta maanta ayaa waxay ka dhacday magaalada Cape Town, garoonka lagu magacaabo Kgoleta Stadium, iyagoona Soomaali aad u fara badan ay soo buux dhaafiyeen garoonka si ay dhiirigelin ugu sameeyaan xulkeena gabdhaha kubadda cagta Soomaaliya. balse nasiib wanaag, saddex eber guuldarro ah ayay kala kulmeen xulka gabdhaha kubadda cagta Zimbabwe. maamulayaasha horkacaya kooxda gabdhaha kubadda cagta qaranka Soomaaliya ayaa aad uga cabanaya heerkulka maanta oo aad u kulala, iyadoona xilliga ciyaarta la ciyaaray ay ahayd xilli duhurnimo ah oo cimiladu ahayd mid aad u kulul, taasi ayay ku sababeen inay ka mid tahay qayb ka mid a guuldarrada maanta soo gaartay. dhammaadka ciyaarta kadib ayaa waxaa qaar ka mid ah xidigaha kubadda cagta qaranka Soomaaliya la guddoonsiiyey bilada sharafeed ay ku mutuysteen ciyaaro wanaag ay soo bandhigeen. Sharmaaki Nuur UK Kenan, South Africa. shir u dhexeeya wasiirada arrimaha dibadda Afrika iyo carabta ayaa lagu soo gabagabeeyey maanta magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. maslax Abuukar Xaaji ayaa warka Nairobi nooga soo diray. wasiiro arrimo dibadeedka dalalka ka qaybgalaya shirka dhexmaraya wadamada Afrika, Kanada iyo Pacifica ayaa Nairobi waxaa ugu soo gabagaboobay wejiga hore shir ballaaran oo beri ka furmaya magaalada Nairobi ka oo loogu magacdaray ICP, iyadoona muddo laba maalmood ah uu shirka gogol xaarka ah uga socday magaalada Nairobi. shirkan waxaa ku sugnaa oo Soomaaliya matalayay safiirka Soomaaliya u qaabilsan dalka Kenya Mudane Tarsan iyo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, iyadoona halkaasi Soomaaliya ay door muuqda ku lahayd. markii shirkan uu soo gabagaboobay waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Mudane Axmed Ciise Cawad, kaa oo sharaxaad dheeraad ah ka bixiyey shirkan iyo ujeeddada ugu weyn ee laga leeyahay. Kulanka sanadkan cinwaankiisu wuxuu ahaa ama themku wuxuu ahaa Transformed ACP Committed to Multilateralism ama ACP aad loo hagaajiyey ama loo bedelay oona dhab ay ka tahay iskaashiga dhinacyada badan. sidaa ka warhaysaan ACP ama Africa Caribbean Pacific wuxuu ka samaysmay waa kulan saddexda dal iyo saddexdaas ummadood ama qaaradood iyo dalalka Yurub ay iska kaashadaan. madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa loo doortay inuu noqdo xogayaha shirarka ICP shanta sano ee soo socota, iyadoona kaalintan ay muujinayso sida dadka Afrikaanka ah iyo dhinacyada kale ee Kanada iyo Pacifica ay isugu soo dhowaanayaan. maslax Abuukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.
halkan nagala socotaan dhageystayaal waa idaacadda kulmiye markaana warkii dibadda booliiska Hong Kong ayaa xabsiga u tixaabay ilaa 11 ruux oo ka mid ah dibadbaxyaasha kadib markii ay isfarasaareen dibadbaxyaal caraysan iyo laamaha amaanka Hong Kong. Kooxaha u dooda xuquuqda insaanka ayaa waxay dowladda Shiinaha iyo maamulka Hong Kong ay ka codsadeen in loo ogolaado inay la kulmaan dadka horkacaya dibadbaxyada si loo dhageysto waxay dalbanayaan. Amnesty International oo ka mid ah hay'adaha u dooda xuquuqda insaanka ayaa ugu baaqday maamulka Hong Kong in la sii daayo dadka xiran, halka taa beddelkeedana la qabto doorasho xor iyo xalaal ah, ayay tiri Amnesty. Tan iyo markii ay dibadbaxyadu ka bilowdeen Hong Kong 6 bilood koor, waxa ay gaarayeen dadka ugu xiran booliska Hong Kong ilaa 6,000 oo ruux.